amulka degmada Dhoobley ayaa galabta soo gabagabeeyay shaqadii ay ka hayeen garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley oo saameyn xoogan ku yeesheen daadadkii soo rogmaday ee gudahaan degmada saameeyay maamulka degmada Dhoobley ayaa maalmahan ku hawlanaa sidii garoonka shaqadiisa dib loogu soo celin lahaa iyadoo shaqo baah leh laga qabtay garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley ayaa hadda mid u diyaarsan in ay ka soo dagaan diyaaradihii hore sida maalinlaha uga soo dagi jiray lana filayo in ay maalinta bari ah diyaaraduhu duulimaadyadoodii ay tagi karaan dhanka kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubaland oo hore ugu suurageli weeyday in ay degmada Dhoobley oo go'doonsan ay deeq gargaar ha gaarsiin ayay tan u gogol xareysa in ay shixnada istaba jooga ka dajiso degmada Dhoobley ee gobol ka jubada hoose hadaba gudoomiyaha degmada Dhoobley Xasan Cabdi Xaashi oo ka hadlay arrimaha la xiriira garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley iyo shaqadii maalmahan ay ka wadeen ayaa Jubaland TV uga warbixiyay dib u furnaashaha garoonka degmada Dhoobley oo galabta soo gabagabowey taariikhdu tahay 8 December 2023 waxaan furaynaa airport-kii Dhoobley oo muddo naga xilnaa bil iyo xogaa ah runtii shaqo badan ka qabanay haddana garoonku waa diyaar wuxuu diyaar u yahay in mataqaana uu bixiyo adeeg uu bixin jiray diyaaradu ay soo degaan aad iyo aad mataqaana garoonka hadda uu diyaarsan yahay waxaan baaq u dareenaa diyaaradihii iyo shirkadihii isticmaali jiray in garoonku uu furan yahay oo ay ka soo degaan berriba insha allahu tacaala aad iyo aad dadaal badan baa galay oo loo kala hadhin maamulka degmada ururada bulshada waxgaradka runtii juhdi badan baan bixinay waxaan rajaynaynaa adeegii uu bixin jiray inuu bixiyo diyaaradaha iyo shirkadaha isticmaali jiray Dhoobley iyo kuwa gargaarka wada waxaan ugu baaqaynaa oon amraynaa inay yimaadaan oo ka soo degaan si nabad insha allahu tacaala Adnuur Xayi Xaash Jubaland TV degmada Dhoobley.